madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminaya markay soo gaareen madaarka caasimadda dalka Jabuuti waxaa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed kaasoo ku qaabilay habmaamuska madaxweynayaasha soo booqda dalka Jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan xukuumadaha Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa waqti kooban ku wada qaatay qolka nasashada ee madaarka Jabuuti ee VIP-da. Intaa kadib, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey qasriga ay ka degayaan caasimadda dalka Jabuuti, kaas oo ah mid loogu talagalay inay degaan hoggaamiyaasha dunida ee ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ku yimid dalka Jabuuti. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu si nabad ku soo gaaray dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay. Ujeedada socodka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye martiqaad rasmi ah oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeedada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo beritoola ka dhici doona caasimadda jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa si sharaf leh loogu soo dhaweeyey dalka Jabuuti, waxaa soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Si nabada ayuu madaxweynuhu ku soo gaaray. Insha Allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaanaynu ku ammaanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti hoggaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, dalka Jabuuti.